شان سنة كهر عيال نمذا ذي حتى هذا حنجل قضي أما خشن كو تجي وكائم أنا والسقد حتى عيال نمذا ذي شان سنة كهر وسقد كو قشة حتى ويكائم أنا ساعة سف فعنا علاش كوكب حيسا ما شاء الله نظيف يكون قنيسا شرقي حنون بورت حقوق بالوضع شرقي حنون حقوق بالوضع على هذا سكر قبته عبن هذا ديكر قبتنها عبن هذا أور لذا هنها عبن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيضا سلامي ولا ليه قال لي أصحابتي إذا شرفت لك وولاشين إلفيس جنل كذا جدا ونسان وإلفيس فاميلي جنل إلهي سبحانه وتعالى هايذن بركيو إلهي نهايذن إلاليو إلهي نهايذن حفديو بإذن الله كريم ملك استوت كسو بنتهين رمضان كريم رمضان مبارك رمضان عافي ماذ قبطو رمضان خير قبطو رمضان وناكسن بإذن الله كريم إن شاء الله تعالى رمضان خير كيسي فضل كيسي وطو إلهي رحمن كهانو غريق رمضان كان ولا ليه نردبن إلهي سبحانه وتعالى ربكها كقاضو إنتي أن عافي ماذ هيسن إلهي الرحمن كعافي ماذ دقدقو سريع هاسيو إنتي عافي ماذ هيستو الله أسياديو إنتي عنا هيستو الله أسياديو إنتي عنا هيسن إلهي الرحمن كأها وحونا خسن وخيرات سن إله سبحانه وتعالى هكو إرزاق بإن الله كريم عدو البو إرزاقتك حرنتا إله الرحمن كو حقو رجيننا إنو إله إرزاق دي سؤفرو إنتي آن وحي سنن إله الرحمن كو إرزاق دو ناكسن هسيو بإن الله كريم وولاشين إلفيس إيوه مركلي سيدا إذن شاقي ربضانا لغو جراء ربضان كو حيال بضانا إسك جرو دادك عاجز كو دوا إسك فربذيني هاي دادك حنون دوا إسك فربذينيهين يعني مركل أفرو والإسك عاجز هيا dad waxaa ay naftirkooda calooshooda ay calool adag tahay oo ina soconin maadaama qofka calooshiisa ay adag tahayna xanuunadiisa way farabadan yihiin zaaid u farabadan yihiin qofka mar haday calooshiisa adag tahay xanuunadiisa zaaid u farabadan yihiin marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago 10 hore idin la wadaagay ba su'aalihiisa igu bateen aan aniga naftirkayga khalada sameeyay oo ma aanan idin soo sheegin qaabka uu isticmaaleysan iyo qaabka aan sameeyneysan ma aanan idin soo sheegin laakiin 10 kan aan hadda idiin wado qof dhiikar qabo iyo qof sokor qabo labadoo ma isticmaali karo hadda dhiikar qabto ha isticmaalin hadda sokor qabtana ha isticmaalin ina idiin sharaxo ma rabay laakiin qalad dhacay oo ahaa idin ma sharaxin hadda rabaa ina idiin sharaxo insha Allah taala waan arin la hubo dad badan ku caafimaadeen ma sha Allah waan ku caafimaad doontaan maadaama hadda bil Ramadaan aan ku jirno qofka markuu afro oo biyaha kaliya cabo oo cad ayuu sameysanaya biyaha cadbisa markuu cabo ayuu sameysana markuu sameysto waa caba xoogaa ayuu la socosocona uu la jooga wixii sariir uu cuni karo cuna insha Allah taala calooshaada ma istaagsanaan doonto way bixi doonta insha Allah wayna socon doonta biinillaahi kariim waxaan markaa 10 hore waan uga soo hadlay oo channelkayga ku jira laakiin maxay kugu tala ma aanan soo fasirin yani ما أنا صوت تحليقين يعني سيف عن أقوم صور ورا من إن وأنا دكتك سنة مركا 10 كاس دبي وحاول كلام كل حجري مركا إجرى النقطة إن شاء الله وقعد دارنا يا إن أنا إذين فاهين إن بدن بكومنتي كيس سؤالي سأقول بتكومنتي كيس اللي يقصوا يدينا سؤالي سأ مركا ده كومنتي أنت صو بقول أوقف كومنتي أقوم جوابي كرو مقفل بوح مقري كرو وحاجة على استمر كنا 10 هاني كقصوا ديكو oo idinka jahil bixiya qaabka loo isticmaalayo arintan ama loo sameysanayo halkan awlan waxaan ku haystaa xabad liin ah ayaan ku haystaa xabad liina iyo qaado aan aad u buuxin oo sokor ah aad uma buuxdo iyo qaado aan aad u buuxin oo cusbo qaadada cusbada wax yar waay cusbada lama badinaayo cusbada wax yar cusbada nus qaadada waliba way weyn tahay qaadada xogaa ka yar yar jirto qaado xogaa ka yar jirto qaadada waa nooc weyn aad bay u weyn tahay kisto to xogaa ka wax yar jirka ah jirto taas nuskeeda ku darsanaysa waxa sameeyneysa glass biyo soo qaadanaysa biyo caadi ah ya glass soo qaadanaysa marka biyo caadiga soo qaadatid waxa soo qaadanaysa sufriyada ama digsiga saa u taqaano ayaa soo qaadanaysa digsiga markaa soo qaadatid dabka saari ama abriiq wixii aad haysataa ku karsan kartaa biyaha ku shubanaysa glaaska biyaha u weynaa glaasyadan way kala waawan yihiin glaaska weyn ku shubo biyaha markaad ku shubato ama bakeeriyaasha waa shaaha bakeeri yaniisa ku shubanay bakeeri xoogaa run oo fiican ku shubo markaa soo qaadato oo dabka saarta biyihii waxaad ku shubaysaa biyihii dabka saaran oo wali kululaan aad waxaa ku daraysaa qaadista sokorta
waxa ku dareysaa cusbada qaadada nuska ahayd cusbada qaadada sokorta xataa ma buuxinays nus way iyo qaadada cusbada oo nuska ahayd ku dareysaa waa walaaq waa walaaq waa walaaq waa walaaq marka wax yar walaaqdo xabad liinta ahayd ku sideenaysa oo ku miiraysa xabad liinta marka ku mirto isla walaaqi 3 daqiiqo kaliya u sugeysa oo dabka saarnaanaya 3 daqiiqo marka dabka saarnaa saacad u fiirso time ka wadarta mobile ku u fiirso 3 daqiiqo kaliya markuu saarnaado waa ka dejinaysa bakeeriyada ku soo cishinaysa sidii shaaxiya oo ku kabanaysa asagoo qandac ah adigoo karkarayna ma cabis asagoo qandac sidii shaaxiya oo ku kabanaysa waa cabisa qofkas 5 sano ka hor ciyaalnimadaadi xataa hadda hanjal la qaday ama khashin kugu tagay uu ka imaana wasaqdi xataa ciyaalnimadaadi 5 sano ka hor wasaqdi kugu gashay xataa way ka imaanaysa sif aan calosh kugu baxaysa masha Allah nadiif ay ku noqonaysa annaga midida kale jirro iyo xanuun boorta xagu ka bilowdaa jirro iyo xanuun wuxuu ka bilowdaa calool caloosha hadii fadhido adiga iyo xanuun waa isqartaagantiin mar walba hadii caloosha fadhido adiga iyo xanuun diyaar isku tihiin laakiin hadii caloosha socoto xanuunadaadu way fududaanayaan way qafiifayaan xataa himnahan oo maxal dhaa ku xanuunayo lafaha garaacmayo waxaas dhun kuma xanuunayaan hadii calooshaada socoto laakiin caloosha hadii taagantahay wax walba u nugushay wax walba u jilicsantahay hadii caloosha taagantahay mana fiicna caloosha taagan oo istaagsan haddaa sokor qabta habin haddaa dhiig kar qabtana habin haddaa uur leedahana habin saddexdaas qof ha ka fogaadeeno saddexdaas qof ha ka fogaadeeno insha allah taala intiina kale waa isticmaali kartiin biidni illahi kariim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wabillaahi towfiiq